وفد هوغامين ايو وزيرك وزارد ارماها قده ايو فدرالك حكومة الصومالية جنرال مختار حسين افرح ايو ما انت سوغاري مقالد بلدوين اي حرونت قبل كهيران يودون السوين لغوصو دوي مقالد بلدوين وفدك وحاقرون كديارده اوغاس قليف اي مقالد بلدوين كسو دوي قدوميها مامولك قبل كهيران ودي ياشا دغن كدقمد بلدوين قيبها كلدوين اي بلشده كودغن مقالد بلدوين يسرا كيشا عيدما دا قلب كسيدا وفدك وزيرك وجهد كاوي مادين مقالد بلدوين اياها سيدي لو حالين لها خلاف ودحيا مامولك عصب اهير شبالة يو تباشد اي قبان غاركمي دا بلشده قبل كهيران وقررين وحاسو دوين تكال لي قدوميها قبل كهيران علي جايت عثمان iyo sidoo kale gudoomiyaha xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xilliban Siraaj Sheekh Saaq dadana ugu sii risaad u ogtahayba gobolka la dekad mu lahayn wada u dekadeed wadadeena waa gubtay saddex bilood la biyaan ka qaxnaa saddexda ku xigtana raad aan u dhimanaa aadabi burburay wuxuu u baahan yahay oo dhan aan u baahanahay haddaan si kooban u soo gudbiyo intaa wixii ka dambeeyana siyaabo kala duwan ayaan gudkeeda kuna soo jiidi doonaa hadda waxaan rabnaa inaan ku yiraahdo soo dhawow gacmo furan iyo guji furan iyo waayadta balwinaad ku dhalatay maanta adoo wasiira jeneraal ah magaalada kulaata haddaa tiri naftaadu ma ayaan dii waxaan rumaysannaa inuu wax badan nagu soo kordhin doono wasiirka soo dhawow aan leenahay magaaladan beledweyne way nasiib badan tahay waxaa isugu yimid madaxdii stateka iyo madaxda federaalka ayaa isugu yimid marka waxaan rajaynayaa wixii maanta ay dheefi wayso weligeed ma dheefi doonto xildhibaan Maryan Haaruun oo qayb ka ah wafdiga wasiirka ayaa iyana ka hadashay soo dhaweynta maanta lagu sameeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana ay u mahadcelisay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadweynu aan ka dhalannay soo dhaweyntii quruxda badnayd oo aad nagu soo dhaweysay waqtigii yar oo gaaban uu sheegay gudoomiyaha aan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo wixii warna gadaal aan ka hadli doonaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya jeneraal Mukhtar Xuseen Afrax waxaana uu sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo kulamo kala duwan la qaadan doono dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiya madaxweynaha jamhuuriyadda waxay ujeedi badan gelisay inaan Beledweyne mar dambe laga bixin oo biyo looga bixin waxaa diyaar ah inuu intaas arbaan sii hor dhaco waxa kalena hadduu ilaahay idmo salmugiisan ba hadli doonaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka maad celinaa sida kalsoonida cabdiwaxid maxamed aadan warbaahinta shabeelle magaalada beledweyne ku xirno IBS bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS mobile banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS mobile banking